kula tuucan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka dhabka hadal waxaanu qaybtan ku eegi wararkii ugu dambeeyay ee colaadada iyo dagaalada ka socda dalka Ethiopia waxaanu si gaar ah u eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee jabhadaha TPLF iyo waliba ama TDF iyo sidoo kale jabhada Ola ee Oromada oo la sheegay in ay ku sugan yihiin duleedka magaalada xarunta u ah dalka Ethiopia ee Addis Ababa hadaba maxay sugayaan wararkii ugu dambeeyay ee arintaasi iyo xiisadda la xiriirta dagaalka waqooyiga Ethiopia iyo halka uu wax marayo ayaan daawadayaal idinla wadaagaynaa sidoo kale waxaan eegi doonaa duqeyn ka dhacday gobolka Tigray ee waqooyiga Ethiopia oo ay fuliyeen diyaaradaha cirka ee dalka Ethiopia gaar ahaan ciidanka militariga ee dalkaasi Ethiopia waxaa xogahan oo faahfaahsan soo akhriyay oo soo aruuriyay guuleed oo dhinacayga bidix fadhiya isaga ayaan uga fadhinaa oo bal aan wax ka weydiin doonaa arrimahaasi guuleed u soo dhow bal Ethiopia in badan baan ka warranay maalmahan xiisadu waa sii waxa weeye karaar qaadatay ama sii kulaatay oo TPLF ku soo dhawaatay xarunta Ethiopia bal hadda aan hadlayno saacadihii la soo dhaafay maxaa isbedelay halkeas uu wax maraya haddii aan ku bilowno Addis Ababa iyo cabsida laga qabo TPLF iyo Ola aad ba umahadsan tahay wariyeelka casada wadayaasheena soomaaliyeed ee barnaamijyadeena sida dhow ugu xidhanna iyagana waan salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu intaasi kadib magaalada Addis Ababa ahayd ee xarunta dalka Ethiopia waa la kulaalayaa qarkaa loo saaran yahay xoogagii TPLF iyo sidoo kale Ola oo iskaashanaya waxay sheegeen inay u soo dhaqaaqeen dhanka caasimadda isla markaasina ay masaafooyin kooban u jiraan dhowr jahana ay kaga soo aadan yihiin Maraykanku wadnuhu farta ku hayaa Ethiopia waxaynu ognahay in heer galbeedku ay si dhow u ilaashadaan oo loo ilaaliyo dalkaasi 91 markii ay Soomaaliya burburaysay Ethiopiana way burburtay Soomaaliya ilaa iyo haatan kaca kufay weli ku jirtaa wax badbaadiyeyna weyday halkii Ethiopia heer galbeedku ay u soo gurmadeen oo heel iyo hooba la garab taagnaayeen ilaa iyo maantana la rajaynayo inaysan weli aysan ka quusanin Ethiopia garab istaageeda marka magaalada caasimadda ahayd ee Addis Ababa oo inagii maanta wararkeenni hore ku daray in diblomaasiyiin fara badan ay ka baxeen safaaradaha ugu awoodda badan caalamka Tarashka iyo sidoo kale Maraykankaba ay muwaadiniintoodii ku amreen inay soo diiwaangeliyaan isla markaasina kuwa bannaanka joogaya aysan dalkaasi usoo safrin kuwa gudaha joogayana ay macluumaadkooda meelo lagu ogyahay ay ku aruuriyaan hadda wararkii ugu dambeeyay soo baxay waxay sheegayaan in TPLF iyo Ola oo iskaashanaya ay qarka u saaran yihiin magaalada caasimadda Addis Ababa ayna sugayaan keliya amar uga yimaada dhanka Maraykanka ma garanayo markaas ah inay galaan magaalada iyo inay ka joogaan ma garanayo goorta markii alaf iyo oolada laga xukumay Washington laakiin waxa la leeyahay labadan kooxood ee duulaanka ku caasimada si ay u karkaar weydaariyaan ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed iyo xukuumadiisa daalaan dhacayse hadda ay isugu timid bahashii rafaadsan yacni waxaa la leeyahay labadan kooxood hadda waxay sugayaan in ay gudaha u galaan magaalada Addis Ababa amar uga yimaada dhanka Maraykanka marka goor weynta waxaa la hadlay warbaahinta AFP-da mid ka tirsan saraakiisha jabhada Ola wuxuuna yidhi waxaanu ku suganahay dowladka Addis Ababa waxaana diyaar u nahay inaanu markasta galno laga yaabo inay toddobaadyo nagu qaadato warkan ah inay sugayaan labadan kooxoodba inay magaalada galaan ay ka warsugayaan Maraykanka waxaa tabinaya warbaahinta caalamiga ah ee CNN oo leh waxay ka warsugayaan amarka Maraykanka ah in magaalada loo fasaxo iyo in ay banaanka wali ka joogaan waxaan ogeyn in saacadihii la soo dhaafay uu Maraykanku kula taliyay TPLF in aysan gudahaadi sababo gelin oo ay magaaladaasi si ay uga baaqsato in la duqeeyo ama lagu dhex dagaalamo xoogaga TPLF aysan magaalada gudaha u gelin sargaalkan Ola la hadlayay AFP oo maanta la hadlayay warbaahintaasi AFP-da wuxuu ku goodinayaa in waqtigu uusan ciriiri ku yahay oo aysan intaa ka badan aysan sii dulqaadan karin marka magaalada Addis Ababa ahayd dhinac walba waa laga kulaalayaa
نمكن وحنا كور ودارسين هنا أرد كيلو إني سؤال تابتان برمان عن جرواد إذا كوسا عنا سك استبه النقطة مركلة في ريا دنك مجال هذا جذي هذا يحالة ده جود هذا سيد كوسا جنت هاي وحنا مودا إني إسكير دجنت هاي بند وي يحالة دي دك دجاهد ويكهر قشي ولينا برلمان كي أفرتني سيد ساعة والله قبتي إن لجوهر كيني دانا حالة ده سيد دك دجاه برلمان كو سو أمي المريو ولين لمهور كيني لكن سكو ملقى عربة حالة دي دك دجاهد أي أشر قيني سا ودوين كسوغلا ادي سببا ماركا فيريسو waxaan arkaysaa sawirro la soo dhigay social media waan goor dhaweey taarkay muqdisho hoteelada Soomaa arag dhan waxa weeyeen oo lagu horgeeyo oo qaraaxyada iyo waxa iska celiyaan dabxuuntii walaakin daad garanaysaa in hadda meelaha laga soo jiijiyo sidii kuwi muqdisho aan waxa xoganeyd ya wadooyinka qaar lagu gooyay qaar mucaaradaha aad ugu kacsan dawladda dhex waxay leeyihiin abi ahmed dowlad ku sheegay inuu qaadayo madaxxunta yar yar ee wadooyinka aad sabab ku wareejiyayba si kastaba aan noqoto magaaladaas aad sabab oo xirreereysa waxa oo maasan tahay duqeyn bay ciidanka cirka diyaaradahooda Ethiopia ka fuliyeen gobolka Tigray halkay ka fuliyeen maxaa safafahin laga hayaa dhinacyada soo ka hadlay war goor dhaweeyta kasoo baxay dawladda dhexe dalka Ethiopia ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyn ay la beegsadeen diyaaradaha cirka ee dalka Ethiopia goobaha ay ku sugnayeen kooxaha argagixisada ah ee TPLF sida ay dawladda dhexe hadalka u dhigtay waxayna tiri goobahaasi waxay ahaayeen xariye military oo lagu tababarayay maleeshiyaad sharci darro ah oo ay ku aruuriyeen xoogagani TPLF deegaankan la duqeyay waxaa lagu magacaabaa Adibukray wuxuuna u dhow yahay deegaankan gale isaguna lagu magacaabaa Adihagaray waa gudaha deegaanka Tigreega waliba xudunta deegaankaasi Tigreega oo bartanka ah ee ku taala deegaanadan waxayna dawladda dhexe ku andacoonaysaa oo sheegaysaa in ay la beegsatay xariye military oo lagu tababaray maleeshiyaadka kooxdan TPLF weli TPLF kama aysan soo hadlin dhanka kalena si rasmi ah looma oga khasaaraha dhabta ah ee ay duqeymahani geysteen waxaa aad maashanta gulad ugu dambeyntii bal waan ognahay oo dalka Ethiopia xaalad degdeg ah ayaa lagu soo rogay golaha wasiirada kulan ay shalay yeesheen kaas oo dabcan xalay dhaqan galay bal ka waran gudahaan wadanka makala eego Ethiopia xaaladda degdeg ah ma ka dhaqan gashay maxaa soo dambeeyay bal Ethiopia iyo cabsida ku aadan in nidaamka hadda jira waxa weeye ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ay ku fashilmeen oo gaaminta dalka isla markaana dad badan hadda ay u saacabtumayaan sida Abiy meesha looga saari lahaa xaaladda horta xaaladda guud Ethiopia oo dhan way karkareysaa oo aad bay u kacsan tahay heer galbeedkuna si aad bay uga soo horjeedaan oo arintan ay walaac badan uga muujinayaan waxa ka dhacay maanta Ethiopia waxaad moodaa in xaaladii degdeg ah ay si hordhac ay u hirgashay oo ay u bilaabatay walow dagaaladii iyo kooxda TPLF iyo oolada ay wadeen ay wali sidoodii yihiin oo ay socdaan haddana magaalooyinka waaweyn gudahooda markii la eego way kala degan yihiin xaaladuna si caadi ah ilaa hadda uga socotaa xoogga TPLF tuna waxa wax magaalo weyn oo ay u guda galeen oo dhibaatooyin ama rabshado laga soo sheegay ma jirto mid kalena si guud Ethiopia oo dhan markay dhinac ka holcayse balaaya ay dhacayso laga yaabo in xukuumadii la bedelayo magaalooyinka waaweyn dhibaato badan kama jirto way waa dad hayin ah awrka hayinka ma boodboodo alaabta kama tuuro yacni waa degan yahay dadka Ethiopia waxay u diyaarsan yihiin qolo kasta oo u timaada inay maamuli karto hadda haday TPLF soo laabato inkastoo la leeyahay TPLF dambiyo badan bay geysatay oo wajiga uu ku xumaaday oo way adag tahay in qoomiyado badan aqbalaan oo u soo istaagaan haddii aysan taatikooyin kale isticmaalin ama heer galbeedkii cid kale aysan ku qasbin haddana dadka reer Ethiopia iyo magaalooyinkoodu way iska degan yihiin wax dhibaato kama jirto isu socodku waa caadi xagganna waxaa laga yaabaa in alaad kiilo qarka la isu saaran yahay magaalada hadda lagu dagaalamo fooda la isku geliyo ciidamada Ethiopia laga qabsado saacada gudahood waxaad moodi in dawladdii hore ay ka talinayso markay TPLF soo gasho maamulkii ka jiray iyo dadkii ka arriminayay unbay u yeeri waxay dhihi shaqadiina si wata ama kuwa kale oo iyagu wataan oo kale madax uga dhigi shaqadii sidii baa lagu sii waday haddii deegaanadan faraha badan ee deegaanka amxaarada kasoo qabsadeen wax dhibaato kama jirto
لما بلي لقيسانين ما بربرين مقالوين كاسي إنك استول اللي هاي مالها قار وي باحنا ايان قولا انت قريق ويو مقالوين كاي قبصدين بابور بي دوضا بخاراتي وقليونا مركب وروي كبا هاي بحال هذانا نظامي يمام الأحان إيو مقالدو أمن قيدي يسيداي تاهي وحبيس كما بدلان سيقود مركب حالة إيتوبيا إن مامولكو إسبدلا دقيقات كستا أو أبي أحمد يا رئيس الوزراء أبي أحمد يا حكومة ديسو أي ماشة كبحان واسورة قلوين أو أد الله في لانكرة دقيقات كستا ساعات كستا هذانا بلاي لا سيدا أترتي مامولك دا لغو بدلايو كما دريميس إن مقالو إيكوا وين إيتوبيا وحقيقة أدوما سيهاي قولاد داوضيال قضب كان إنتا سيان كويقي ناعم كويقي نحوي قدن بي دالك إيتوبيا يا حالد هالك أي مريسو تاني يكولد دنبي وحاني مكولا في ناسا سيهاي نبتقلي.